xalayto ragen halkan taagan waxan qabanay shir jaraa'id shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ka horeeyay iyo gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil maanta waxa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey xabadihiina allah caafiyo inta dhimatana allah u naxariista dad soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra-iisul wasaaraha soomaaliya isoo kama degin soo maanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo haddii doorashada aan heshiis lagu noqon haddii la isku dayo in keligiita la isnoqdo in dhibaatadanu dhexayso habeenkii aan ummadda soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socoto haddii dariiqan lagu sii socdo meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah meeshii hadda dalkani uu taagan yahay dowlad waqtigeedii dhammaaday madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay duniduna nagu ixtiraami mayso soomaalina ku horumari mayso meesha hadda ummadda soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay inta rabta inay dalka u turto inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo inta rabta in ummadda soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego waa madax soomaaliyeed oo aan waqtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowladdu waqtigeedu dhammaado meesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah haddii aad tusaale u baahnaydeen xalay iyo maanta idinkugu filan haddii aad sii fiirsataan idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala inaan bannaanbaxnana joojin mayno inaan idin matalnana joojin mayno cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaq u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno waqti adag ayaa lagu jiraa waqtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad xoog iyo qoray uma baahno tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay tuurmo iyo taranturayn uma baahna sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka soomaaliyeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan inteerna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh